حبيبي بلاقي قالوا في ساعه دموع ما شاء الله ايوه المغزى على حروجه يا خليفه والله واحد اسك بدلي هذا امني اسكاشن اي امام كدغمويك يو واحيي يو طبالي اي بوشدي اسكو خيرن ايو كيم اسبدل كاس وين كوسابسن ومانت كارن اي جوجتو ان هلا قبسك بوليسكا اللي هي محاوله بوشو لا شقي بوليسكا انا بوشدي كسو دح بحناي بوشدي لا شقينا marka sidaasi noo fudaatay am daradi ka jirtay kaaran bulshada kaaran hadii aan aaday u dhibanayn ebel am darar baahan ay ka dhaban ay ku dhibaa haysatay ilaahay kuma daraadee bulsho bulis u heelan iyo heeda amniyo u heelan iyo nabadgud u heelan markay arkeen waxay dantu ku galaftay in wada shaqeyn sax ay meesha ka dhalato anagana waa noodan ayagana waa udan meesha dhib badan ka yaalay ciyaal weera jir jirtay gaangisa jir jiray daraag istir badan lagu kala wareejin jiray kaaran maanta waa aragteen waxyaabo badan oo muuqaalo badan oo daraag lagu gubaayo oo kaaran ku saabsan waa aragteen wax la qabtay marka waxaasoo dhan waxa keenay bulshada aad u maasan yihiin oo shaqeyntoodana aad ay ugu ballaaran tahay anagana waa u fujignahay bulshada kaaran amniga hadda aad u fiican yahay lix barkool waxay aaday qofkii timaada waa aad u cabsanaysa markii cashada la soo doono tago dadku waa qalqali jireen ganacsiga sida hadda ay ma aheyn hadda waxaan arkaynaa 7 saac anagoo gaarno nabad ku tagna xaafadeena hore waxa u dhici jiray 3 saac meesha lagu gaaraba ciyaal leeyda ciyaal weero tugo oo hubaysan manqaro iyo dad oo casal u dhici jiray laakiin hadda sida loo keenay ciidamada xasilinta ayaalada aad ay isu beddeshay jawina wadaana ku joognaa waa ciidan hadda wada shaqeyn ka dhacaysa wada shaqeyn ka dhacay jirna maleena ciidamada laakiin hadda wada shaqeyn aad ka wada dhaxayso si degan oo nabadgelyo lagu wada shaqeystaa iyagana si degan oo nabadgelyo degmooyinka istaagto lagu baara baaris leh dogolaanay waa soconay todoba saac in soco dhabar soco xilliga doonta soco oo kulli aad ka tahay in aad tahay inay nabad dar ay ku jirtay hadal aan nabad ku jirto alxamdulillah abni waqna ma shaqo ma qaadis malee wa tana allah